بسم الله الرحمن الرحيم كل أنت وعنا وانا سن داود يا ليد لانتين بوحد كسر واتو روح العالم كي عارق الصومالي ذي كاني وذيك جاي معنا يا حرونتا وراك الدنيا يا تلفزيون كي ستار تي في وكل هي مجال دار قيسا يا عاصمة ضواد ذيك أنا الصومال لان علاقة مع عريان هي قضبايا داون دون تاني كم ذيهين عفيس كحير لليا قود الصومال لان يصير رسمي وشعيي إذا ما هلقوا إستوس صحفي أنا سما فل عبد الملك موسى علدون agaasmiya barnaamijka shaqo qaran ayaa waxa uu fariin u diray dadka kala duwanaa ka baxay kulliyadaha barnaamijka shaqo qaran maadaama ay si rasmi ah sabtida uga bilaabmeen Soomaaliland imtixaanada shahaadiga si ay uga hawlgalaan mudaharaad bilaaran ayaa waxa maanta ka dhacay magaalada Kalabeer ee gobolka Gabeel ee mudaharaadkan ayaa waxa laga soo horjeeday isku beddelay magaaladaasi ku sameeyeen hormuudka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxaa soo kala dawday warbixinta idinka diyaarinay xaaladda guud ee ku sugan tahay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland qaramada midoobay ayaa ka digay xaalad ka soo cusboonaatay wadamada Serbia iyo Kosovo wararkayga ayaa ku daawan doonta qodobadaasi qodobada ugu faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan kii socota tamuurada Star TV waxaad ku soo dhowaataan qadar xayisiisa.